kalaga sheekeynay barnaamij dhaqaalaha intaaba waxaan u soo anuga imi idinka OBC aan idin kala qayb galo farxadiina maanta xuska la sameeyay awgeed aan idin kala qayb galo marka aad eegto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland runtii wax badan ayuu horta idin la kulmay wax badan oo idin ballan qaaday oo idin qabtayna way jirtaa waxa kamid ah inuu idin sameeyay la taliyaha xiriirka gobol la taliyaha arrimaha naafada ee madaxweynaha runtii Mahdi oo ah gudoomiyaha Sooba runtii wuxuu noogu yimid xarunta isaga oo la socda ay wada badan yihiin waxaan ku soo dhaweeyay si niyad leh oo qalbi leh oo wanaagsan oo looga mahadnaqay runtii waxa weeyaan marka aynu baahiyaha gaarka ka hadlayno waa dad fara badan weey baahiyaha gaarka ah waxa kamida dhagoolayaasha indhoolayaasha kamida waxa kamida dadka aan laxaadkood dhiman yahay aan socon karaynin waxa kamida dadka gacmuhu go'an yihiin runtii waan idin ducaynayaa waxaan idin leeyahay wuxuu ahayday ilaahay runtii araggiinana haydiin soo wada celiyo baahiyaha gaarka ee leedihiinna waxaan jeclahay inay dadku idin wada gurmadaan oo ay meel iska soo dejistaan waayo waxaan doonayaa maanta inaan fariin u diro ganacsatada Soomaaliland oo ay ka mid yihiin Somtel iyo Telesom oo ay ka mid tahay Dahabshiil oo ay ka mid yihiin ganacsateena waaweyn ee dalka aan jeclahay inay idin caawiyaan oo aan halkan fariin uga farayo waayo way awoodaan maanta ganacsatadeenu inay idin caawiyaan oo ay wax idin garab istaagaan dowladduna wixii ay idin qaban kartay karaankiina inay idin qabato wax badanina way idin qabatay wax badanna way idin harsan yihiin waayo baahiyaha lama koobi karo waxaan halkan waxa ka dhaqaaqay xildhibaankeenii xildhibaan Khadar Cali Xakiin Khadar Cali Xakiin iyo xildhibaanada kale waxa ku guwaabinaya in miisaaniyadda dowladda sanadkan 2023-2024 soo bixi doonta in lagu daro miisaaniyad oo ay xildhibaanadu xoogga saaraan sidii miisaaniyadda loogu dari lahaa baahiyaha gaarka ah dadka qaba oo miisaaniyaddaasina ay noqoto miisaaniyadda waxbarasho miisaaniyadda kombiyuutarada laydinku siin lahaa miisaaniyadda tababar laydinku furi lahaa miisaaniyad wax walba oo laydin qaban karo laydin qaban lahaa waanad ku mahadsantihiin anuna aad bay shucuurteyda maanta u kacsan tahay waayo waa markii koowaad ee aan ka soo qayb galo xalfad noocan oo kale ah weeyaan runtii markaan soo galayay ilaa iyo hadda ma maray kartid shucuurteyda maanta say tahay waayo waxaasina wax kale iga maahay waa farxad aan idinla dareemayo idinka awgiin inaan idin kala soo qayb galo waxaa jirta in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu mar ballan qaaday in uu isu guurin doono 10 arday oo baan u malaynayaa saa maqaar aan hayo wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa loo gudbiyay arintaas waxaan ku gubaabinayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii arintan dadaal badan ka gashay in ay soo dadajiso haddii Allah awood la saamaxo arintaa uu madaxweynuhu ballan qaaday runtiina aad baan ugu faraxsanahay in arintaas la in arintaana wasiirku uu arrintaas soo dadejiyay haddii Ilaahay iraado oo aanu aragno ubad qurux badan oo ballanqaadkii madaxweynaha ay ka dhashay oo dadka baahiyaha gaarka ah insha allah bismillaahi kariim waan idin wada salaamayaa dhammaantiin farxad ku noolaada ilaahay waxaan ka baryayaa in maalinta maalinteeda kalena aan halkan isugu nimaadno waan ku mahadsantihiin macmil maogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaab adigoo jooga gurigaaga iyo goobta aad shugo haddaba macmil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121